aqalka dawladdu soo xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartoydii kaalmaha wanaagsan ka galay tartankii ciisaha badnaa ee orodada fudud oo 5tii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo ay ku tartamayeen 1500 dhalinyaro oo isugu jiray wiilal iyo gabdho sidoo kale waxa munaasabadani lagu abaalmarinayay dadkii gacan ka geystay hirgelinta tartankii dhacay munaasabadan ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Qadiije Maxamed Diirye duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineeriiso xilibana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Amir Jakeeti madaxda sportiska qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka fanaaniin iyo masuuliyiin kale dowladiyo sheekh dumari horan dowladiyo sheekh Dumari orren Somali way subuh manto dalgoda maryan qaar kamida xilbanaanada munaasabada ka qayb galay ayaa bugaadii horumarada kala duwan ee ka socda dalka iyo barnaamijyada la xiriira dhirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada taa waxa sharaf noo ah in aan isugu imaano xafladan quruxda badan leh ee loo dhigaayo dhalinyaradii ku guuleysatay tartanka ciyaaraha waxaan ii tahay aniga qaas ahaan sharaf inaan ka soo qayb galo maadaama aan ahay xilbanaanada dhalinyarada ku jiro golaha aqalka sare sidaan ognahay waddanka Soomaaliya bulshadeeda dhalinyara oo badan 700 waa dhalinyara la yiraahdaa dhalinyaradaas hadaan loo helin wax lagu mashquuliyo hadaan waxbarasho loo helin hadaan maaragtay waxyaabo badan oo horumarkooda shaqooyin badan aan loo helin dhibkeeda ayay leedahay marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa aan u balaadineynaa aan ku amaaneynaa wasaaradda sportiska iyo gobolka Banaadir in shaqada xoogan ay ka hayaan horumarinta dhalinyarada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineeriiso waxa uu sheegay in ay tahay fursad muhiim ah oo ay caasimadu gaartay in tartankaasi dhaco waxa uu sidoo kale fariin u diray bulshada isagoo kula dardaarmay in ay kaalin ka qaataan nabadgelyada caasimada in shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay maalintii jimcaha u riyaaqeen wixii dhacaynayd runtii wax aad iyo aad u weyn in 1500 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan tartanka mini marathonka wax weyn ayay ahayd annagoo isku duuban dhalinyaro iyo haween waxa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato barnaamijka nabadaynta barnaamijka xasilinta waayo dalkan waa dalkeenni caasimadda waa caasimaddeenni haddaan annaga u istaagin cid u istaagaysa ma laha caasimadda iyo amnigeedu faraku fuuqid ma galo caasimadda iyo amnigeedu waa wax shacabku iska leeyahay waa waxaan rabnay inaan uga mahadcelino ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee heer habeenba u taagan haweenka Soomaaliyeed door weyn ayay ku leeyihiin horumarka dalka gaar ahaan meel walba ay joogaanna mar walbana waxaa dhibta nabaddarrada waxay u taagan yihiin amni iyo nabadeen waxay ka shaqeeyaan hormuudna u yihiin sidii dalka oo dhan uga islaaxi lahayd nabad gaar ahaan caasimadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Marwa Qadiije Maxamed Diirye oo soo xirtay munaasabadani waxa ay tilmaamtay in wasaaradda ay ka go'an tahay fursad kasta oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin aniga iyo gudoomiyihiisa waxaan go'aaminay inaan wada guuleysanay intii tartanka ka qayb gashay taasaa marka aan ku wada faraxsannahay qof la arkana la rabaa inay qofka kale soo gaarto waxaan jimcihii marka ay noo ahayd inaan dadkeenna tusno muuqaal iyo bilic qurxoon iyo rajo iyo yididiilo ay dalkooda ku qabaan caasimadda qarankoodana ay ku qabaan markaa inaan dhahno ma ogtihiin magaalada Muqdisho inuu joogna waxay ka kala yimaadeen markaa 1500 degmo ee gobolka Banaadir oo min 40 iyo 20 gabdhood ah 1,027 degmo ay kala yimaadeen 500 inta ka sarreysa 480 kalena
waxay ka yimaadeen olombikada xirirada hoostago gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.